أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند waxaan diidanahay wax waaye wuxuu inay cadaadaan rabnaa waxa soo socda in la garanaayo ergadaya soo xulaya in la garanaayo cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo maadaama golaha shacabka la yiri weli soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu masalaa in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaan shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay cadaato oday dhaqan haddii la yidhaahdo oday dhaqan waa magac guud waa badan yahay laakiin dadka soomaaliyeed wax la garanayo hadda ka hor soo shaqeeyey la og yahay waa 135 wixii dhinta waa la bedelay horaa loo bedelay haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doonaa kii isagu diido anigu doorasho ka qayb geli maayo yiraa saa xor ah bedelkiisaa la keenayaa laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin maadaama dad aad u fara badan ay doorashada ay ku mashquulsan yihiin ay gacanta ku hayaan dadkaas gacanta ku hayaa wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon hadday guddi tahay hadday dowlad goboleed tahay waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda soomaalida dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay cadaadaan
أي واضح أهذان أيان ربنا كو دورشدان ودورشد ضبن دبي أسود عضي سيدا بيان كو عضل بجهر وقت اللي قبت مرنا لبا بلود ليير مرنا تاريخي اللي قبت أي دب أسود عضي حد إناني دب أسيد عنا ربنا ما هاد دعوة دينو محي دب أود عضي ما وابد عضي ما لكن هاد دان ربنا إناني دب أسيد عن الله الشيغو مارين هبلي ساس وحاسي دعيان مارين تيل الشيغان إناني دعانا ربنا وانا دعكر تهان قبنا أوس أسباب أنا أدعكرين أو وين أو لقرناي هدي مالين وابا وابلوه ذي جوغي لكن قرشاء إنو عدي هاي أو أي دورشاد وقت قيدي أي كل عضو أيضنا واربنا وحا إنتاس دير دورشاد واد دورشاد دبن وليسك إن لغير أيه وحا إن لفضو ديان ربنا أو أن آد لو عسلين أو ددك أن لبن دالك دروفة قارو كجرا ددك سومالي دروفة قاري كجرا niman dib badan oo maxaan ku raadnaa diid ah dalkii maxuu ahaay iyo amnigiisi iyo wixii dhan culays ku ah anagu inaanan culays kale aan si saarin wax hadda aanan la garanay qiimaha weyn oo maxaan ku raadaa ay doorashada ku soo kordhinayaan laakiin la garanayo culayska ay ku soo kordhinayaan dalka doorashada ka dhacaysaahay kuraasta beelaha lagu masaraayo meelaha ay ka dhacayaan waa loo ogyahay meel dad deegaankaas dadki joogay kaliya ma wax odaynay deegaanka fuk fuk dadka imaanaya codaynaya kuwa la soo qaadaya diyaarada soo raacayo deegaanka lagu codaynay aan guriyo ku lahayn ee degay ee muddo ku noolaanayo waxaas oo dhan waa kharash haddana in kharashka la sii dul saaro ma rabno baaritaan aan la garanayn ninkii sharaxa dhibaanka ahay ee hore inta loo soo baaray muddo 4 sano xilka soo hayay haddana maanta maxaa loo sii baaraa oo haddana loo yiraahdo sharaxa xasaanad ah 4 sano xilka soo hayay طبعاً كعصب واحد أن هلا بارو هذا عبنا وقل إرجب بقول قفوطة وأول بان نجو عن قبنا بقول كن مهم معهين لكن ده رجعون هنا ي كده هشيس والو قري ما دام هشيس الو قري هشيس الو قري إن الأقبال أن موجية أول هنا مهم هذا ما نان أركين حد أنا ووالسيو سليو أيجي اللي بارتان هلا درو وحلا جباري أنا لما يقال حرمنا waxa laga baaray in la yaqaan waxaas qofkii ku cadaato cadeey ma loo helo dambiila ah yaan soo dhaweynay maxkamada hore wuxuu xukuntay xukunku waa yaala waa qoran yahay waa la garan kara dood kama taagnaan karto argagixiso falkulaa maalin hebel oo maal hebel qarxi maalin hebel oo muxuu ahaay qofebel maal hebel ka qayb galay maalin hebel oo kooxdaas magaceedu ku hadlay waa la garanay waa la sheeg laakiin in dadka Soomaaliyeed lagu maalin war ninki la rabo la diidan yahay in buraash la mariyo oo la yiraahdo waa argagixis iyo waa muxuu ahaay waa dambiila aan la garanayn xukun dhacay waa waxaan ka hadlayna inta dadka maxkamadaha meelaha qaarkood la tago la yiraahdo hebel maxkamadaha dacwaa ka taalo ma weliba dambiyada siviilka daynan ku lahayn ninkan haddii nin yiraahdo doorashad maa looga reebayaa waxaan u baahanahay waxaana in ay objective ahaadaan caddaadaan xildhibaanka murashaxa ah ee xildhibaanka kursiga doonanayo kursi walba 3 4 5 10 qofood ay u wada socoto muwaadiniinta oo gabdhay wiilal bale kursiga inay soo doonato waxay mudan tahay ya waay inay cad yihiin rabna oo aan qofka asoon oga mugu soo diidi doonaa mugu soo ogolaa doonaa asoo lah inuuna meesha soo aadin ee in la diiday haddii uga gurigiisa isku joogo inuu shuruudii buuxiyo haddii og yahay oo nadiif yahay kursiga uu soo doontaa rabna dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annaga midowga murashaxiinta waxaan u taaganahay mar walba oo mabda'iyan aan u taaganahay dalkan dimuqraadiyadiisa in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo waxa uu xaq u leeyahay qofka muwaadinka waxa ay xaq u leeyihiin jamaaca ahaan marka hadda la cayimay oo la yiri beel hebel haddii sharci aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaan ku yiraahdaayay ee kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo sidoo rabo aanu uga yeelin qof aamina ma jiro nidaam aamina ha jiro nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaan karo aan ka dhigno waa ay muhiimadda ugu weyn oo aan anagu u taagannahay waan u taagnaanayna shalay wixii aan diidnay oo haddii aad ku rursiimo haddii aad sharci darro haddii aad qaab darro kale oo maxaan ku raadayay wax lagu malmaloqayo maantana waa diideynaa berrin waa diidi doonaa hadday timaado walaalaheen madasha
كلن كذي أي قبضان يد وضد أي دورشوا كوضان أي جمسوين وضان ضد الدعوة كما قاموا لكن سيدا إنه هو ذي أنا ربنا إنن ترك لهان وأنا مدة عدة عن سو جديدين أو وحي شرع عنك قبل دورشدو هدي أنا يتوسنين لبيكيني وأنا سيدا لو شيء لبكك أنا أقول ويا أرجن من أولنا سومالي دورش حماتو ويا أرجن من أولنا درسكي نما تو حك دعي dalalka dabeecadeena la oo dagaalada suqay ka soo baxay oo afghanistan iyo libya iyo iraq iyo kulli ay kamid yihiin maanta waxa ka dhacay iyo xaalada ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho sharci xumaatay doorashada yaani naga xumaanin hore nooga ma xumaanin wada ogolaan ku soconay dadka soomaaliyeed hal loo nuglaado waxaan leenahay golaha waxaan leenahay madasho ha u nuglaanaato ha dhageysato dhawaaqa dadka soomaaliyeed waa maasantahay balweynaha waxa ka dhacaya anaga raali kama ahin kuma faraxsanin laakin ma xuq ururin badan aan ku jirnaa ayadana maalinteedan mowqifkeena ka soo saari doona hadii aan la yiraa maanta laakin shirka golaha inta ka socda iyo mowqifkii xalay ka soo baxay ka jawaabistiisi waay arinta iiraan waxa xuq ururin iyo raadin aan ku jirnaa waa la xiriiro waa inaad dadkii iyo deegaankii mowqif aan ayada ka yeelan doona waa maasantii dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.